السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراكسن اخيارتنا داوان ساي ايدي الكين با ملك استواء جوكتان كسور دوادة مركالي برنامج دينا دو غبرتين ندار الشو جنال كينا يوتيوب كي يه فيسبوك غالا بدبا هدبا واقسا كالي او عصب ما داما ادالبتين انان قسو ينكا سور راديو إذن نسو قدبيو قصداً وحال هذا الشرطة غدير شرطية غدير على هذا شرطية وبوليس قبر بوليسة ومقع هذا غدير لهذا غدير مقع هذا صح ذا ماهن وفاملي نام كذا أما مقع رير كذا يعانك كويهين أي رير غدير وحيكون رلتي مقالدة ليرادو كاسا بلانكا أما دار البيضاء عاصمة دا ودن كاس مروكو هدبا شاكده هنا قبرده بوليس كاه أيهي كساب سنته قبرده بوليس كاه وحيكو قولي سنتون تا باركا اقودن بايسا إنا يدو سوقة باتو قفك الدلاغة اه إلايي معالمين تا قسوين كا والابا نوع قصة اجتماعية او بلشدة اي قصة جريمة اي دنبية واوين اي دعا سيدا لو بارو او لو سو قبتو قفكي كدنبية مركا نيكن صحفيق او حلالا فيصل الحمراني وانيكا انت بدن قصوين كيساني دي سو قد بنتونو قصة دي هرانا اساقا قري تنة اساقا ايا قري فيصل الحمراني وحكومة قاعدة أبو دلال وصحفي أفرتني لحسن جرا ورشا ودك الكويت ومتخصص وكو تخصصي أرمها جريموين كي الدنبية دواوين إدعاء سيدا اللوغة دبتاقو أيو وربح لنا كقرا وحو لشق يا هاي أدها أمانك وحو أقابل سيني هاي حقها إي أرمها إي مركي أي دعان وحو وفا إذي استمركا وحاس حقيقة إدعاء إنو مركا بوكا قرو شيكوين كدياريو حقيقة مركا شاكدا بقولكي وبقول وحيليه انتدكو وحقيق نكاس أيا قري وكهالي مركا شاكدي أيان بلابي دونا شاكدا وحنو قيبين دونا لابا قيبون عطسيا بادن با إيه من كيسادان تيكوه ريسي تدكو حيرادين قصة اسكو حران إلا صدن دقيقة يكبضن حقا ويدهرته ساز درسيد مركا قيب تكوباد إيا قيب تلابادان كردك دونا لابدا قيب بمركا أد بي وحي سبندان دونان هدي الله إدمو مركا إدي كنا وحي أركتدين إفكر كينا وسوقو لدونتان إسيدا واركتان وركا يا إدي كدالين القصة دي أيام بلابيا الحمراني أبو دلال أما فيصل الحمراني أبو دلال أو شاكدان قري وحولية waddanka kuwait waxaa lagu soo booqday saraakiil u dhalatay waddanka maroko oo waliba ku takhasusay dhinaca dambiyada culculus sida loo baaro sargaal kamid ah saraakiishaas oo raggii ugu sareeya ah ayaan meel kafee ah tagnay anigoo bal raba inaan wax badan ku ogaado maroko iyo dambiyada ka dhaca si ummadaha kale ee dunida iyo kuwa islaamkuba dambiyada sida looga hortagay iyaguna ay aqli iyo fikrad uga qaataan oo ay ka hortagaan qisa cajiib u iga sheekeyay qisada markaa waxa leeyada shurdiyatu qadir waata wuxuu yiri marka gabar waxa jirtay qadir la yiraado oo booliisa gabadha waxay ku dhalatay saan horeydii kugu sheegay caasimada waddanka maroko casablanca af carabiga la yiraado darul bayda gabadha markay yaraanteedii waxay jecleed askarnimada aabeheed wuxuu ahaa sarkaal ciidamada lama sheegin ciidanka qaybtu ka ahaa ma booliis u ahaa ma military u ahaa sheekada kuma cadda aabeheed laakiin sarkaal u ahaa laakiin wuu duqoobay oday duqow noqday oo maraytay hawlgaba waayay gabadhii marka waxay qoratay booliiska wadooyinka ilaaliya traffic-ada waad ogtihiin wadamada Afrika iyo meelahan inta badan traffic laadiyada magaalooyinka meelaha qaar ka shaqeeyaan meelaha qaar traffic ga istaaga wadada baabuurta
kala haga waxay shaqadeedii markaa xirfadeedii booliisnimo ka bilowday booliiska wadooyinka. Wuxuu ku sheegay qoraalkiisa ninka qoraalka qoraaga ah gabar qurux badan oo moodeel ah. Moodeel waa gabdhaha quruxda badan ee dharka haysiiyey ee qurux Ilaahay siiyey, maasha Allah. Wuxuu kaloo sheekada ku leeyahay ninka sargaalka ah ee sheekada laga soo xiganayo waxay ahayd gabar edeb badan, waalidiinteeda maaragtay baari u ah, dadka bulshada iyo mujtamaca ay la nooshahayna aad bay u ixtiraamtaa, iyagana way ixtiraamaan. Maalin maalmaha ka mida marka aabaheed oo oday ah ayay u timid. Markaas waxay ku tiri, aabo, waxaa la qorayaa qayb ka mida booliiska dhinaca dembiyada culus baara, tababaraa la siin doonaa, kooraskaasaan rabaa inaan iska qoro oo aan booliiskaas ka mid noqdo. Oday duquu ahaa wuu la yaabay gabadhiisa, wuxuu dhahay, hawshaas way adag tahay gabadhayda, dembiilayaal la raadinayo oo dembiye dil iyo wax weyn geystay way culus tahay. Baabuurtaada iyo waxaaga isaga dhex jir. Maya tiri, aabe, hobbigeyga waayo waa jeclahay inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga, marka arrimahanna anaa jecel. Odagina kataa waa la marsii waayo, waa diiday. Ma jirto, dhahay, waxaas ma samayn kartid. Gabar qurux badan hataa dembiilayaala isku taabane, adaa marka dambe lagu kufsan doonaa, war ka joog. Maya tiri, aabe, waa la isfahmi waayo. Ayadii odagii way ka soo tagtay. Odayaal saaxiibadiisa iyo qaraabada qaar ka mid ah ayay u tagtay. Waxay ku tiri, arrintaanu aabahay iga hortaagan yahay, anigana waa jeclahay inaan waddankayga u shaqeeyo. Odayaashii way soo baxeen, waxay u yimaadeen odagii, way ka dhaadhiciyeen, waxay dhahaan, dee iyadu rabto waddankeeda inay u shaqeyso, eedaa gabadha ha shaqaysatee. Odagii waa laga dhaadhiciyey markii dambe, waayo yiri, waa saa rabto samay gabadhaydii. Gabadhii markaa kooraskay gashay. Koorasku marku waa saddex nooc, maadaama dembiilayaal la rabo in lasoo qabto, waxaa loo tababaraa gabdhaha iyo wiilashaba kooraska qaadanaya dagaal nooc kasta ah, karate xataa waa la barayaa. Qofka hadduu hub wato, se markiiba iyadoo hub la'aana isugu dayi karto inay hubka ka qaado, tababaradii gabadhii ugu fiicneeday kusoo baxday. Marka gabadhu waxay noqotay gabar actifa oo wax walba markay bilowdo Ilaahay u sahlo, tababarkii way ku guuleysatay. Gabdho badan ay ahayn qaar isaga haray culayska iyo shaqada wax la qabanayo darteed, iyada laakiin dadkii ku guuleystay ku jirtay biladna way qaadatay. Sheekada marka halkaas aan loo joogto, marka qaybtaas, qaybta kale marka waxaa bilaaban doona marka kiiska ay gabadhan dabageli doonto ayaan galeynaa. Marka waa usoo noqonaynaa Qadiir iyo sheekadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulo ku taalla Manaadiq Jabaliya la yiraahdaa, tuulooyinka aada uga fog magaalooyinka oo dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka ay degan yihiin oo buuraley ah, ayaa waxaa ka dhacay arrin cajiiba. Sababtu waxa waaye, waddanka Morocco iyo waddamada qaar, dadka waxbartay ee magaalooyinka waaweyn sida caasimadda jooga lacag dheeraad ee dowladda ku siinaysa inay iskuullada meelahaas fogfog ku yaalla macallin ka noqdaan. Sababtoo ah dadka tuulada jooga macallimiin ma haystaan, waa in magaalooyinka dowladda uga dirtaa wasaaradda waxbarashada si dadkii waxbarasho ay u helaan. Marka gabdho marka waxaa jira magaalooyinka laga diray oo tuulooyinka inay ardayda waxbaraan u tegay oo macallimiin ah. Ehelka tuulada ma aha, laakiin meelay degaan. Guryo waxaa jira oo dowladdu ay meelaha qaar ku leedahay, ama guryo loo kireeyo gabdhahaas oo dowladdu u kireyso qol iyo fadhi iyo keligood ay qaataan, madarasadana way dhigaan. Markii iskuulka la xirana waxay soo aadaan magaalooyinkooda. Marka mid ka mid a gabdhihii oo guri degan ayaa dadkii deriska ahaa maalin iyo labo markay gabadhii guriga furi weysay iskuulkiina laga waayey, baa deriskii albaabka gargaraacayaan, gabadhii ma furayso.
بوليس كمركا تولوين كجوجا بوليس عادي ما درك الله في عربي درك معناه بوليس حافظة ذي اللي هي بوليس كمجالوين ككلوا وين كشقيان ما دام تولوين كدت كدكان تد إسيقانة أيهين تد أيجا اللي أحد دولة بوليس عمل أطبا برتا أيجا سب بوليس كبدي مركا جورجا الجميع كبدي يوحى الأركي ميتة توريان كويالا armaajooyin keda la furay wixii alaab oo guriga u yaalay iyo wixii ay haystay oo dhan waa la qaatay tolooyinka dad tirabadan ma dadku way yaryihiin iskuulkii gabdhii kale macallimiinta ahaa ee magaalooyinka ka yimid cabsiya soo food saartay war ninka dilaaga ah ee gabadhan dilay wuxuu yahay booliis waxbaara ayaa magaalada laga soo diray tuuladii ay yimaadeen dadkii dariska wareysteen qof ay la dagaalsan tahay ma aragteen qof ay murmeen ma aragteen qof ay wax dhex mareen maalin ah xusuusataan ma jiraan may gabar af gaabanay ahayd gabar wanaagsanay ahayd gabar fiicanay ahayd dadka jecel yihiin ardayda jecel yihiin booliiskii iyo baarayaashii meelay sheekadu ka bilaabaanay la'yihiin iskuulkii imaanayaan wax probleema oo iskuulka ka jira ma leh intii iskuulka ay joogeen baa kiis kale oo kii la mid ah baa haddana ka dhacay tuulada gabar laba gabdhood oo macalimada oo laba guri isku dhegan degan baa subaxii way isa soo maraan marka tan ay u gargaraacay way soo raacaan iskuulkii maana maadaama iyagu ay magaalo ka yimaadeen way isweheshanayaan dadka tuuladana aada isuma yaqaanaan oo iskuulkaasba se u yimaadeen gabadhii marka albaabkii guriga garaac markay maagtay albaabka waa furayn riixay maagtay gabadhii sidiiyaa loo dilay tooreediyaa ku taalla wixii alaabana waa laga qaatay saasay u dhex taallaa guriga gabadhii waa qaylisay dariskiiya soo baxay waa la fiiriyey waa la yaabay nimankii baarayaasha way soo carareen gabadhii weydiiyey goormee kugu dambeysay aniga gabadhaan dee xalay markaa ismacsalaameynay gurigeyga aaday iyadana gurigeeday gashay saaka soo mar markaa maaga albaabka garaac albaabkii waaba furan yahay gabadhiina waa la dilay dilaaga waa kuma ninka macalimiinta gabdhaha keligood degan ugaarsanaa maxay yihiin gabadhii baaritaanaa lagu sameeyey ma la kufsaday may jirkeeda kale waxba laguma samayn alaabtaa laga qaatay tuurreyn waa lagu dilay mana la kufsanin booliis kalaa la wacay niman kaloo baarayaalah kiiska waa culus yaa la yidhi macalimiintii cabsi annaga waa iskay noqonaynaa annaga waa noqonaynaa meeshaan waa la isku dilaya gabdhaha macalimiinta bese dadka tuulada lama taabanaayo gabdhaha macalimiinta labaa laga marahaa kiiskii gabadhii kale intuu socday tii saddexaad ah la dilay haddana isla sidiiyaa loo dilay gabdhihii qaaraa cararay marka gabdhihii macalimiinta ka ahaa tuulooyinka iyo tuulooyinkii kale u dhadhowaa guryahooda isaga cararay annaga meeshaa ma ka shaqayn karnay dhaheen bas khalaas saddex gabdhood oo macalimiinaa la dilay wixii dilayna booliisku waa soo saari la'yihiin dee annaga waa iska baxaynaa iskuulladii qaaraa la xaray magaaladii tuulooyinkii cabsiyaa ka dilaacday yaa waay qofka dilaaga ah dilaaga yaa waay lama yaqaan nimankii baarayaasha waa wareereen booliisku waa wareereen meel kasta inta laga fiiri waa nag waa la waay intii gabdhihii qaar cacararayeen qaar la berberiyaay middii afaraadaa la dilay haddana tuulo kale oo meesha ka dhow gabar macalimada isla sidiiyaa loo dilay taas ma la dilay haa intii harta waa carareen iskuulladii waa la xaray meeshii maxaa ka dhacay azma tacliimiya wax af carabi lagu yihahdo dhibaato waxbarasho aa dhacday ilmihii wax lama baraayo iskuulladii waa xirmeen khalaas dowladdii waa fariisatay wasaaraddii waxbarashada maxaa la yeelaa iyo hay-adihii ammaanka saraakiisha booliiska marka waxay soo jeediyeen gabdho booliisa oo tababaran oo bistooladahooda haysta macalimiin bal ha laga dhigo si loo helo mujrimka
dilaaga ah ee gabdhaha masaakiinta dilaa markas si loo helo. Waa meesha ay ka imaanayso markaa shurdiya Qadiir, gabadhii booliiska ahayd ee Qadiir ahayd, meesha laga soo diri doono waaye. Waxaana sheekadu uu ku leeyahay ninkan qoraaga ah waa markii ugu horreysay see tababarka usoo qaadatay oo wixii usoo baratay shaqadeedii iyo xirfadii ay soo baratay markii ugu horreysay oo shaqo dowladdu uga dirta waaye. Ayadii dhowr gabdhood oo tababarku ay isla soo qaateen baa waxaa la yidhi kiiskan ninka dilaaga ahaa la rabaa. Feejignaada, indhihiina ha furnaadeen, yaa laydin gaadin. Ninkan macalimiintu dilaa maho haa, inaa askartihiinna dadka tuulada yay ogaani. U labista sida dadka tuulada u labistaan macalimiinta, gabdhaha macalimiinta ah say u labistaan, gabar macalimada waxbarashadeedii wadata oo dadkii waxbaraysa, dadka saay u soo jiidan lahaydeen dadka, qofna yaa laga shakinin. Waa tahay dhahan. Wasaaradda tacliinta baabuur soo siisay oo la soo qaaday gabdhi. Tuulooyinkii dadkii iskuulladii dowladdu waa idiin furaysaa la yidhi gabdho cusub oo macalimiina la idiin keenay. Dadkii tuulada marka waxbarashada waxaa uga daran gabdhahan masaakiinta ah khatarta ay ku socdaan iyo qofka dilaya majina muxuu yahay waxaan dadkan dilayaa waaye. Maxay tahay sheekadan? Qadiir iyo tiimkeedii way soo baxeen shaqadii la bilaabay. Iskuulkii la aadaa, iskuulada dee dugsi sare iyo waxaasi ma aha, waa madrasooyinka waxa la yidhaahdaa ibtidaaiya, dugsiyada hoose leh waay. Marka qof kasta wuu dhigi karaa xisaab yaroo ilmaha yaryar loo dhigaayo, af carabiga oo la baraayo, waxyaabo yaryar waa manhajku waa iska easy. Dadkana dad wax soo bartay oo booliiska markay noqonayaan dee waxbarasho weyn soo maray waay. Marka Qadiir marka waxay noqotay iskuulkii ay ka shaqeynaysay gabar dadka cunuga xataa hadduusan buugaag haysanin oo dad iska saboolay u badan yihiin dadka tuulada, buugaagay usoo gadaysay, qalimaani siinaysay, ilmihii waa jeclaadeen, waalidiintii waa jeclaadeen. Marka maalin marka maalmaha ka mid ah Qadiir oo waxbarashadii soo dhamaysay, quruxda gabadha aaday u qurux badantay, way dabeecad wanaagsan tahay, waa gabar dee aan laga sheekeyn karin sida qoraalka ku qoran ninkan uu qoray. Iskuulkii markay ka soo baxday islaan da'ah, da'na ma ahan da' dhexaada la yiri, 40 ilaa 50 meelaas u dhaxaysa ayay iskuulka banaankiisa ku aragtay. Waa ilmeynaysaa islaan. Qadiir dee naxariis baa lagu sheegay iyo dadka inay caawiso. Islaantii bay kusoo leexatay, maama waran ma fiican tahay, maxaa ku helay? Maama waxay tiri dhibaato ay haysatay. Wejigeeda marka waxaa ka muuqda islaanta dhaawacyo, meela madmadow jug gaartay iyo waxbaa kama muuqda. Islaantii marka waxay ku tiri ninkayga ayaa mar walba i garaaca, wuu i dilaa, haba i dilee waaba iskala joogaye. Ninkii caruurtii aan dhalay saddexa wuu iga kaxaystay, meeluu la aadayna ma garanaayo. Adiga marka xaggee ka soo raacday nink? Ninkan waxay tiri ani waxaan ka imid caasimadda, gabar caasimadda iska joogta ahaa, ninkaana meesha isku baranay, asaa tuulada usoo degay, meeshaa isku guursanay, ninkan reer tuulo ahaa meeshaa. Marka ninkii saasuu ii galay ee hadda waxaan qorsheynayaa inaan bal caasimaddii ku laabto. Waxa aan ku laabtana ma hayo, ma
xoogaa dhaqaale xumana waa ahaysaa. Qadiir markii waxay tiri nakeen, aniga caawa ila seexo, qol iyo fadhi ayaa deganahay, inkastoo gurigu iska qadiim yahay. Guryihii tuulooyinka dee waa taqaanaa, guri fiican ma jiro, laakiin qol iyo fadhi oo dowladdu ay macallimiinta u kiriyso oo meesha ku yaalla ayay degan tahay. Marka waxay tiri, aniga qolkaygaa seexanaa, adigana qolkaagaa seexanaysaa. Waa tahay daawadayaal, qaybtii koowaad ayaanu halkan ku joojinaynaa, isla qaybta kale mar dhow ayaan soo gelin doonaa, maadaama dadku ay codsadeen sheeko dheer inaysan daawan karin dadka qaar oo aada ugu adag tahay. Marka qaybta labaad ayaan guda gelaynaa.